hotel caanaha riyaha oo ka mid ah hoteelada ugu caansan ee ku yaalay magaalada Hargeysa oo dubo habeen iyo dayactir lagu sameeyay habeenkii xalay toole la daafuray ka soo qayb galay munaasabada xariga laga jiray hotel caanaha riyaha magaalada Hargeysa mas'uuliyiinta jaamacadda Alfa Baudin dhalinyaro iskaashatada basasleyda ee Dalmar ee magaalada Hargeysa dhamaantood ku aamaneen mulkiilaha hotel caanaha riyaha إبراهيم شامع سلايبان حسين بسوغوا ويل دالين يركركي ديبلو وغاول غالي هوتيل كاسنا هندسي يغوكوا معنا اي كالين تفيعان اي وديبو غسو علي رجدي هوتيل كا اي مدى مغنايد وحانا هادا لدو دي كامدها انا يا مرشدة تغسر غيب وشاح الفدن سرادين تا عقاشا سياسيين تا مامول كشامع دالفا دمان وين دالين تا شعب تا يا بسلياشا سكاشتلا بسلياشا يا دالمر ما هذا سلام يا كره هذا هو بلينا يا دمان معامشي هوري يا قوة دمبا وحنا هذا يا لقي دار دونا هنا عم نشوف في دونا دانيير يا إن ما نشوف في دونا شغال دانيير هو ذيك دونا بلشلا سيو فن إن شاء الله وحنا هذا يا لقي أحسن هاي هنا ما أنت مامولك شين ميو عنا هريها عمرك يا وراه عنا هريها أنا ما أنت مامولك اللي وريجو دمان waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa dhamaan cidii gacan qabatay oo igoo horeeyay waalidkay ee ayay yaadeerkay aabahay waan baleeynayaa runtii jalka caana riyaal oo jalka dunida way badan soo jiray oo caana wargeysay subaxnaan oo dhanno caana oo maanta miyo maaragtay caana riyaal aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ilaahay ha barakeeyo cidda ninka furtayna aad iyo aad baan u mahadnaqayaa yani waa wax lagu dhiiri geliyo qof kasta oo ganacsada ah sida aan noodar kisee waa ramadaan ah sida aan noodar kisee ilaahay ay idin dirkiilaa gudaha fiican aad yaa oo dugu habeen lagu sameeyay oo loo bixiyay layu caanaha riyaha ka hudheelka caanaha riyaha oo lagu soo fidiyay layu caanaha riyaha wax badan laga bedelay dugu habeen lagu sameeyay waxaan ku soo dhaweeyaynaa Soomaaliland gaar ahaan baruudi jeexka gobolada dibadaha iyo gudaha waxaan noo marxada in ardaygii ka mid ah ardayda jaamacadda Alfa uu furay hudaal cusub oo magaalada Hargeysa hore loo jiray oo hore loo jiray caanaha riyaha imankana la yiraahdo niyu caanaha riyaha ardayga ilaahay ha u barakeeyo waan u ducaynaynaa waan soo dhaweynaynaa insha allahu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay maamulka jaamacadda Alfa dhammaan tayo إن شاء الله واحد في كده دولا إنه يستمر كيسا نقوله أرض يجا إلى هوا بركة يو إلى هاي حال قصو صار واحد غير بدل هوا قال يو قطع فري يا الحفيد استخيب قال لي يا قيمة بدل لي هرنا لو رجلي عا هرنا هي إما كنا دبلو عسلي واحد أو إلى كده غير الوفطي آل يا آبا نقصر دوي لنا وانو حبل يلنا وانو دعاي لنا hotel caanaha riyaha oo ka mid ah hoteelada sideedka ugu caansanaa ee ku yaalay magaalada Hargeysa markii la hawlgeliyay ee shacabka Hargeysa ay aad u soo dhaweeyeen Isli Yusuf Kacaan warbaahinta SBC Hargeysa